بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا وناكسن داوديال كسو دواada warka telefishinka caalamiga CWTV oo hada ayo kala socotaan xaruntiisa dhexe magaalada Tancaabudwaaq warka waxaan la socodsiin doonaa anigoon macnashaada qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah dad isku qoysas oo ku geeriyooday hoobiye lagu garaacay xaafad kamid ah magaalada Muqdisho dawladda Turkiga oo muwaadiniintooda kala baxday gudaha dalka Soomaaliya mid kamid ah xildhibaanada Jubbaland oo qaadacay heshiiskii Axmed Madoobe iyo qaar kamid ah madaxda isbeddeldoonka oo gaaray magaalada Nairobi ururka haweenka deegaanka Xeraale oo mahadceliyay madaxweynaha Galmudug doorku ka ciyaaray nabadda Xeraale qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan u diyaar garooba soo faahfaahsan وهاجاك داوديال isku soo noqdo wanaagsan warkiyo faahfaahsan dad isku qoysas oo ku geeriyooday hoobiye lagu garaacay xaafad kamid ah magaalada Muqdisho sidoo warbixintaasi noogu eegay wariyahayna sida Galayax tiro hoobiyeyaal ah ayaa waxay saaka ku soo dhaceen xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kuwaas oo la sheegay inay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen inay hoobiyeyaasha ay ku dhaceen xergeela lagu xareeyo oo ku taala xaafada Tarbuush ee degmada Wadajir iyo guri ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala meel u dhow xarunta dugsiga tababarka General Dagabadan ee Ex Jazeera wararka ayaa waxa ay sheegayaan in hoobiye ku dhacay agagaarka kontaroolka ciidanka dawladda ee Xalane ee degmada Wadajir ay ku geeriyoodeen 4 ruux oo isku qoys ahaa halka Islaanda ahayd ay ku geeriyootay xerada geela taas oo lagu magacaabi jiray Nuuro Maxamed Cusubow goobjoogayaasha ayaa waxa sidoo kale ay sheegeen in xerada ay ku dhimatay islaanta waayeesha ay sidoo kale ku baabeen geel fara badan oo qaarkood la lisay xilliga hoobiyaha uu ku soo dhacayay xaaladda xaafada Tarbuush ee degmada Wadajir ayaa maanta aad u kacsan waxaana tagay dadweyne fara badan oo qaarkood yaqaanay dadka ku geeriyooday hoobiyaasha oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka looga soo tuuray al-shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda wararkaasi hoobiyaasha ah iyaga oo sheegay in ay la beegsadeen xero ciidamada AMISOM ugu weyn ee Xalane iyada oo laamaha amniga Soomaaliya wali ka hadleen sida Galayax Gulwade CWTV magaalada Cabudwaaq dawladda Turkiga oo muwaadiniintooda kala baxday gudaha dalka Soomaaliya sida warbixintaasi noogu eegayso wariyahayna Faadma Kaamil magaalada Muqdisho waxaa xalay diyaaradda Turkish Airways ay ka qaaday inta badan shaqaalihii Turkiga ee ku sugnaa Muqdisho kuwaas oo dib loogu celiyay dalkooda qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa waxay sheegtay in ayada oo la fulinayo amarkii madaxweynaha Erdogan ee ka hortagga COVID-19 si ku meel gaar ah shaqaalaha loogu dadgureeyay dalkaas digtoonaantii uu qaaday madaxweynaheena si looga hortago faafitaanka COVID-19 muwaadiniinteena ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa si ku meel gaar ah isugu soo guuray Muqdisho una aaday dhanka Turkiga iyadoo uu raacay tilmaamaha lagu soo qaadayo muwaadiniinteena dibadda loogu keenayo dalka Turkiga ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda Turkish Airways ay garoonka diyaaradaha aadan caday ka qaaday 101 qof oo muwaadiniin u dhalatay dalkaas Turkiga kuwaas oo ka shaqeynayay Muqdisho Faaduma Kaamil Faarax CWTV magaalada Cabudwaaq mid kamid ah xildhibaanada Jubbaland oo qaadacay heshiiskii Axmed Madoobe ku gaareen iyo qaar kamid ah madaxda isbeddeldoonka ay ku gaareen magaalada Nairobi sida warbixintaasi noogu dhameystiriyay wariyahayna Mawlid Galwaaq xildhibaan Maxamuud Maxamed Cabdille Dantigarad oo kamid ahaa xildhibaanada maamulka Jubbaland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa qaadacay heshiiskii ay ku gaareen Axmed Madoobe iyo madax ka tirsan isbeddeldoonka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya xildhibaan Dantigarad ayaa sheegay in heshiiskaasi yahay mid lagu duminayo Jubbaland isagoo sheegay in heshiiskaasi ay maalgelinayso dawladda Kenya oo doonayso inay awood ku sii lahaato deegaanada Jubbaland aan rabaa inaan ka hadlo arrintan muddo badan arrin soo noqonaysay oo ku saabsan Jubbaland
waxaad ogtihiin Jubbaland muddo 8 sano ah waxaa ka ah madaxweyne sheegan haya oo xoog isaga haysta ninka la yiraahdo Axmed Maxamed Islaam waxaa jirtay sanadkii 18 in uu si qasab ah 3 iikeen oo muxuu ahaa aan mid kala baxo baarlamaanka uu ku dhistay isaguna isku caanashubay waxaad ogtihiin beesha caalamka iyo dawladda federaalka inaynan aqoonsanayn dawladdii uu Axmed ku dhawaaqay inuu mar kale asaga la doortay wax jirana aynan ahayn waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed ee degan meesha 36 qabiilo degan inayna ku qanacsanayn wax meesha ka jira caburan iyo dhibaato iyo cagajugleynna intaas lagu hayay waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrinta maal dhaweyd 3 nin oo walaalaha ah oo waa heshiinay Jubbaland baan u heshiinay Jubbaland waa heshiisa tiri inaan horta Soomaaliya aan su'aalo iyo reer Jubbaland yaa iska leh Jubbaland Axmed Madoobe iyo 2 nin oo la dhalata iska leh mise ummadda Soomaaliyeed baa iska leh Jubbaland dalka la yiraahdo badal hoostaga Soomaaliya oo dalka Soomaaliya 18 gobol ka mid ahaa waa mid Axmed samaystay bal ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u fikirto inay ogaato khaladka meesha ka jira oo nimankan ay ku dhaqmayaan oo hadda intay wadankii ka tageen oo Kenya tageen Kenya ay ku soo heshiisay in ay heshiiyaan Jubbaland ayagu ay iska leeyihiin ummadda Soomaaliyeed baa waxaan su'aalahayaa arrintaas ayada ama arrin oo cuntami karta reer Jubbaland ba mise waa arrin qaadil ah oo xaq ahayn oo gardarro ah oo xoogii iyo tahdiidkii dhibaatadii uu ku haystay meesha uu ku bandhaysanay ku cadeysanahay waxaan rabaa inaan u sheego reer Jubbaland ma dhisno waa ogtihiin Jubbaland cusub baa la rabaa in la dhiso dawladda federaalka ahayd baa ku hawlan xilligeeda iyo waqtiga ay ugu tala gashay inay dhisto waad ogtihiin intaas oo oday dhaqan iyo siyaasi iyo ummadii Soomaaliyeed reer Jubbaland isbedel doonka ahayd baa intaas ku soo hawlanayd oo ka soo shaqaynaysay waxaan rabaa inaan niyadda la iska dilin ee loo diyaar garoobo sidii loo dhisi lahaa Jubbaland nimanka kan waxa ay ka hadlayaan aan dhagta loo dhigin wax jirana aynan ahayn waxaan u soo joodinayaa reer Jubbaland iyo Kismaayo iyo 3 gobolba dadka degan inay mudaharaadyo sameeyaan inay khaladaadka lagu sameeynayo maalin walba la banaystay xuquuqdooda ay diidaan ka hor imaadaan oo banaanbaxyo ay ka sameeyaan oo shirar ay ka qabtaan oo iska rogaan heeriyada saarna iska rogaan haddii loo adkaysto maalin kaste wax aan raalli ka ahayn oo aad madax hoos u foorariso dad la haysta iska dhigtaan waxaad noqonaysaan dad gumaysi iyo gudnimada diyaar u ah ayagu wax walba furkooda lagu ansaxsan hayad noqonaysaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay u diyaar garowdo Jubbaland cusub in la dhiso waxa Axmed iyo Xidig iyo Seeraar ay wadaan aynan ahayn wax u cuntabo inay baadil tahay aad ogaataan waxa laga shaqeynayana wax xaq iyo muxuu ah wax loo dulqaadan kara midna aynan ahayn waxaan rabaa dawladda federaalka inaan baaq u diro dawladda federaalka reer Jubbaland dhibaato fara badan baa haysata oo wax walba leh oo resource-koodii iyo dhaqaalahoodii la dhacay oo dhiigoodii la banaystay oo caafimaad aynan haysanin oo cunto aynan haysanin oo wax bad ka soo dagayna muxuu ahaa wax loo ogol yahay ganacsi xor ah aynan ahayn xorriyatul qowl aynan lahayn dawladda federaalka marka waxaan ka codsanaynaa anoo ku hadlahaya 40 xildhibaan oo baarlamaanka koowaad reer Jubbaland oo 40 askari lagu bedelay afkooda haddana isbedel doon u raba Jubbaland sax in la dhiso afkooda anoo ku hadlahaya maanta waxaan rabaa dawladda federaalka inay u soo joosato si degdeg ah dadkaas khaladaadka lagu sameeynayo 8 sano ninkaan qoriga la hortaagan oo ma hadli kartaan leh oo dhahaya Jubbaland ba ana iska dhahay oo dawladda shisheeye oo la hoos galay oo raba wadanka Soomaaliya inuu ka gooyo in ay u soo joosato dawladda tilaabna ay ka qaado reer Jubbaland ay u dhisto dawlad ay ku noolaadaan si ay uga mid noqdaan maamul goboleedyada dawladda Soomaaliya hoos yimaada oo shaqaynhayo Soomaaliya si ay uga mid noqdaan oo ninkan kaligii taliska oo goostay muxuu ahaa Jubbaland aad booda asaga kaligii in la siiyay iyo nimankan walaalihiis oo dhahaya muxuu ahaa way heshiino gacmaha isqabsanaya oo beebeenta dadka tusay in ay muxuu ahaa reeryadaas ay ka qaado una soo joostaan sidii Jubbaland loo dhisi lahaa wax badan bay dadkaas oo adkaysteen dhibaato fara badan baa haysa meesha hadda la marahayo waxay maraysaa in la isku laayo beelihii wad ogtihiin waqooyiga Kismaayo waxa ka dhacay inay beelo isku laynayaan Axmed baa ka dambeeyay waxaas ayaga qoryaha isugu dhiibahay oo waliba qolo ka mid ah taakulaynhayo oo qolada kale qoladan si aad uga adkaataan hubkan iyo teknikadan qaato laayi waxaan rabaa arrintaas ayada waxaad ogtihiin ciidamadii Jubbaland in ay ayaga laftoodu khalkhal
iyo dhibaato uu ka dhaxayo qaarba meel uu ku hayo dawladda laga hor imaado hal weerarada uu ku hayo oo qaar hadda maanta ay joogaan maxay ahayd oo Kenya ay ku jiraan qaarna intuu ka raray Kismaayo Dhobley uu geeyay oo rabo halkaas inuu hadana Kenya oo muxuu ahaa kala galo ninkaas hororka ah oo banaystay reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed sumcadoodii iyo dhiigoodii oo wadanka Soomaaliya inuu kala gooyo rabo oo Kenya ay u adeegsanayso badanadii xoogga inay ku qaadato ay rabto ay u adeegsanayso in loo soo joosto Soomaaliya oo dhan ay aragto lagana qabto ummadda Soomaaliyeed Jubbaland sax oo la isku raacsan yahayna la dhiso ummadda reer Jubbalandna waxaan oo soo joodinayaan in ay samirkoodii intaan ka badan ma sabri karaan ay soo joostaan ay hadlaan idaacadaha ay ka hadlaan Mawlid Jaamac Farax Mawlid Galwaaq warbaahinta CW magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya ururka haweenka deegaanka Xeraale oo u mahadceliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug doorku ka ciyaaray nabadda Xeraale waa kuwan ayagoo ka hadlay arrimahaasi bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin anigoo ku hadlaya magacayga waa Xabiiba Sheekh Xasan Maxamed waxaan ku hadlayaa afka degmada Xeraale ururka hooyooyinka degmada Xeraale ayaan ka socdaa salaan kadib waxaan halkaan hambaliyo iyo farxad ay ku dheehan tahay uga diraya nabadda iyo horumarka ay gaartay degmada Xeraale maasha Allah waxaan gaarnay runtii horumar la taaban karo haddaan nahay bulshada ku dhaqan degmada Xeraale horumarkaasoo ilaahay iyo intii ka qayb qaadatay dhammaan ilaahay baa mahadaas iskale oo na gaarsiiyay horumarkaas iyo nabadaas maxaan ku dhahaa waxaa ka qayb qaatay oo taxadar dheeraada ama dadaal dheeraada oo runtii ka geystay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynuhu ugu horeeyo ra'iisul wasaaruhu ku xigo ugu dambeyntii qorqor ugu dambeeyay waxaa si runtii nabad ay ku dheehan tahay oo degmadan uga qayb qaatay muddo dagaalo soo jiitamayay oo colaado dheer oo runtii in badan soo jiitamayay kadib waxaan gaarnay horumar la taaban karo oo ku seexanay oo ku soo toosanay maasha Allah ilaahay baa mahadaas iskale waxaan mahad gaar ah u direynaa oo ku faraxsanahay oo hambaleynayaa dawladda Soomaaliya dawladda federaalka si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waxaan leenahay maasha Allah runtii waxaan ka gaarnay nabadaas horumar la taaban karo iyo nabad lagu seexday baan ka gaarnay maadaama uu bulshadii walaalaha ahayd oo halkan dhibaatada ku kala gaartay oo runtii kala irdhowday oo isu keenay oo gacmaha isu saaray oo waqti badan uu ku lumiyay har iyo habeen muddo dhan uu nagu soo noqnoqday oo waqti badan iyo juhdi badan oo uu galiyay runtii waxa la gaaray guul la taaban karo oo hadda nabad dhab ayaan gaarnay maasha Allah waa uga mahadcelinaynaa dawladda federaalka meel kasta ay joogto ugu dambeyntiina qorqor oo ugu dambeyntii guushil ugu dambeysay ka gaaray madaxweynaha Galmudug asagana aad baan ugu mahadcelinaynaa maasha Allah waana u hambalyeynaa haddaan nahay ururka degmada Xeraale hooyooyinka dhalinyarada dhamaanteen bahda degmada Xeraale oo ku nool dhamaantii waa u mahadcelinaya waxa weeye qurba joogta iyo dawladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Qorqor waxaan ka codsanaynaa maadaama magaaladan wax badan dib la soo daala dhacday in Ilaahay uga kaalmeeyo alxamdulilaahi rabbil caalamiin ayna u baahan tahay agabyada aasaasiga golo deegaan agabyada aasaasiga oo dhan oo tafatiran isbitaal leh oo leh dugsi sare oo wax ka soo bulshadu leedahay guriga hooyooyin kale wax walba oo agabyada aasaasiga meeshan way ka maqan yihiin maadaama ay dib hore u soo martay haddana uu Ilaahay uga nicmeeyo oo ay rabto inay la jaan qaado bulshooyinka deegaanka ama dariska ay la jaan qaado ay rabto wixii xaq ay ku lahayd Xeraale ay lahayd wixii xuquuq degmada Xeraale ay lahayd baan uga baahanahay dawladda Soomaaliya iyo dawladda Galmudugba iyo qurba joogta u dhalatay magaaladan iyo dadka kale oo ay qusayso oo dhan waxaan ka codsanaynaa wixii degmadan ay leedahay oo mashaariicda aasaasiga oo dhan wixii loo awoodi karo in la gacan istaago la garab istaago oo la gacan qabto maadaama muddo ay ahayd magaaladan magaalo daalan oo dib dhaxal u yeelatay haddana Ilaahay uga kaalmeeyay barwaaqo iyo nabad ay haysato Ilaahay mahada ka gaadho hore waxa uu sheegay gabdhaheena kale waxa sabab u ah dawladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ma sha Allah Ilaahay mahada ka gaadho Ilaahayna ha ka abaal mariyo cid kasta oo nabadaas u istaagtay haddana lama nabad lagu naaloodaa la helay Ilaahay baa mahad iskale waxaan ka codsanaynaa dadka ay khusayso sida jaaliyada u dhalatay degmada Xeraale iyo
hay'adaha asaasiga ah oo dhan inay gacan ka geystaan wixii loo baahnaa oo agab ahaa oo bulsho weynta oo dhan ay leedahay wixii tabartooda in la ka saacido haddii ilaahay idmo degmada Xeraale dadka u dhasho ka maqan waxaan leenahay ku soo dhawaada magaaladiinni horumar wanaagsan iyo israac wanaagsan iyo midnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo karaamo wixii hadda ka dambeeyo waxa la iska rabaa insha Allah taala xadar dheeriya meel kastoo joogtaan waan idin salaamaya waxaan meeshaan u fariisanay inaan dadka degmadan u dhashay oo qurba joogta oo dabadda noogu maqan dal iyo dabadba inay ka qayb qaataan mashaariicda degmada Xeraale wixii ay u baahan tahay inay nagala qayb qaataan wixii anagu aan kabi karna inaan kabno wixii kalena qurba joogta ayaan codsi u gudubsanaynaa inay wax nagala qabtaan oo ay ka qayb qaataan waxyaalaha aan u baahannahay oo badan oo isbitaalada ah oo nabadda ah oo muxuu ahaay wadajir inaan gacmo wadajir bay wax u qabtaan inaan si fiican ugu istaagno inta naga maqan oo degmada Xeraale u dhalatay inay noo soo xaroodaan inta joogtaa inay dadaal samayso nabadda in lagu dadaalo wax qabashada in lagu dadaalo anigoo Saciide Maxamed Muuse waxaan ka hadlayaa bulshada dhamaanteed qurba joogta iyo dadka ay sheegay bulshada Xeraale in si fiican ay uga qayb qaataan baan ka codsanaynaa qurba joogta haday yihiin dabad iyo daaqil haday jiraan dhibaato badan iyadoo ku soo noqnoqotay degmada Xeraale alxamdulillaah rabbil caalamiin haddana ma sha Allah inta banaanka joogta iyo inay bahalkii ii sheegay nabadooda ay soo galaan magaaladooda annaguna ay si fiican uga qayb qaataan baan ku mahadcelinayaa dawladda federaalka qorqor iyo madaxweyne falkii Farmaajo Xasan Cali Khayre alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan ugu mahadcelinayaa ururka hooyooyinka iyo dhalinyarada baan halkaan uga mahadcelinaynaa si ay uga qayb qaataan bulshada iyo qurba joogta iyo dhalinyarada iyo kulli dhamaanteed waa hagaag daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii oo kala socoteen telefishinka caalamiga ee CWTV ee xaruntiisa dhexe ee magaalada Tani Caabud Waaq intaan warkan warxii ku kulmi doono waxaan kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo